shirkadda samsum soomaaliya ayaa xarunteedii labaad ka furatay waddada maka al mukarama inta u dhaxaysa isgoysyada dabka iyo shaqaalaha munaasabad weyn oo si hersare a loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen maamulka gobolka banaadir culama uddiin aqoon-yahanno ganacsato iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa lagu qabtay xarunta cusub ee shirkadda samsum oo ku taala nawaaxiga isgoyska shaqaalaha adeegyada ay shirkaddani bixinaysa ee goobta lagu soo bandhigay waxa ay kala yihiin moobilo casri ah mukeyfyo kasaalado farinjiyeero iyo tiviyo kuwaas oo tayadoodu ay aad u sarrayso sidoo kalena leh dammaanad buuxdo oo la isku halayn karo ciise cabdikariin cali oo ka mid a madaxda shirkadda samsun ayaa ka warbixiyey xaruntan labaad ee ay shirkaddu ka furatay magaalada muqdisho iyo adeegyada ay bixin doonto waxaan maanta furnay xarunteenii labaad dabka xaruntii hore wxay ku taalaysaawadogsotiin bakaro middan waxay ku taallaa dabka

qaar ka tirsan waxgaradkii aqoonyahankii iyo ganacsatadii ka soo qayb galay daafurka shirkada samsun farceeda labaad ee soomaaliya ayaa ka hadlay ahmiyadda ay xilligani leedahay in furitaanka shirkadani lagu soo beego iyagoo ka marakacay in adeegyada ay bixisa ay yihiin kuwa taya sara leh oo iyaguba ay isticmaalaan

gaar ahaan faracaan la furaayo waan hambalyaynaynaa waxay ka qayb qaadanayaan horumarka ganacsiga iyo adeegga waxaan ku ognahay shirkadda hufnaan iyo qalab tayale waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaalaa adeeggan ay cawa soo bandhigeen furitaankiisa xaruntan cusub ee laanta waaberi eewaddada makaal mukarama in bulshada soomaaliyeed ay wax weyn ka beddeli doonaan xaggii tayada iyo xaggii qiimaha n maxaan ku dhahaa qalabka elektroniga ah وأنا هم بليين إن الشركات دي مدح ده ده الشركة ده سيارته ومرك كوباد وأما هتسينهن أذا ايه جد إنه سو دوين أو دي بدها أنك ده أنا جريني مرك كوباد وأما هتسينهن مرك الله بعدنا أنا جا شخصي أهان وحيهن ايه اي رومر على إيهن اي اي وحويان وشركة دي كوبادو أنا جا لباتن سنكار عن موبايل كجتاي موبايل كي يجوري لبا كن لبا دي كنا كجتاي ماشي اللي يراده maanta sanadkan hadda aan soo dhaafnay oo aakuaayoadna waxaan ka qaatay warantigii koobaad ooaan wadanka gudihiisa kaqaataydan ka qaatay ka sidaas daraaddeed waa shirkad mar walba horumarkeenna ka shaqeynaysa waana mahadsan yihiin gudoomiyaha degmada hodan cali fahle oo ka qaybgalay munaasabadda daahfurka shirkadda samsum farceeda labaad ee soomaaliya ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo ganacsiyada magaalada muqdisho waxa uuna sheegay in shirkada samsum ay tahay shirkad weyn oo caalamka oo dhan ka jirta runtii waa soo dhoweynaa dhallinyarad quruxda badan iyo shaqo abuurka ee halkan ka muuqda in la kordhiyo oo baranjiyadaas ay bataan waxay danta ugu jirtaa qayb ayay ka tahay horumarka magaaladan ka socda ee baaxadda weyn runtii waxaan rabaa qofka ganacsigiisii ku aaminay inuu magaaladiisa ku hormariyo oo maalinba la yimaado hal abuur noocaan ah n runtii d ammaan iyo bogaadin ayuu mudan yahay waan ugu ducaynaynaa sidaasoo kale aniga waaan kamid ahay dadka isticmaala samsun kambenigan wax kasta oo shirkadan samsun ah ayaan wataa anigu talefonada ihone ma istimaale ayadaa istima weeg saacadaa istimalayaamiidaaoo kale qalabka kale ay keeaa tvyada iyo farinjiyerada iyo kasaaladaa dhammaan asagaa istimaala waa dhiiri geligway iga duwan tahay anawaana hubaa dee telefona ka qaalisanay leeyihiin shirkadaha kale telefonadooda kana kana wanaagsan ee dadka ayaan fahamsanan weli dadka yar ee fahamsan ayaan kamid ahay marka waxaan rabaa waad ujeedaa caaw haddaad shay ka gadato berri haddii shaygaas ciladkaaga dhacdo ama aad laba sana wadato intay soo celisisla dukaankii ayaa waaale wardukaankaan igabedel runtii waxay muujinaysaa meeshaan u soconno iyo meesha aan ka nimid adeegga damaanada shirkadda samsum oo ay caan ku tahay ayaa waxa uu noqonayaa in haddii uu kaa ciladoobo agabka aad ka iibsatay shirkadda lagugu samaynayo ama lagaa beddeli doono iyadoo si bilaash ah lagugu adeegi doono maxamuud soo fay sana shabeelle t v muqdisho habka dahabalaas oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiye ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada